ودلیری اسکو دو اسکو حلقه می سمعینا گلافیسیا دگعمه لگشتو یا ماسکو آهمریا افکل گوحرتو وجود که اوس میان ایا اسیدی کورتک حقوقان لغو سمعلا ها عذر کسف مرنکه مربو مرکه کدام بیا سیفا فیا کوفت سگالی طبعاً و حسی ود جرا اوج جدومی مامل کقبل کبنادر یا جدومی ها دگمه ده هذن اقبل کنی بنادر و جهرم و ربهنتو و حالا هذا شی فالحذا شق محمد و هرجوگو و هد دلیردن من تو حنتاگر نهای مدام قدرت علی اسکتی من عذر مگاری وضن و البساق علی فصحیح اسکولت کی وح و البقالی وح کوفت کر نی آنگی یا بلشید دلیرد آن وح بر نی waxaan ku fikirnay in aan sameeyno hal abuurkan face mask ah oo wajiga lagu xirto iyo galoofiska iyo saabuun ilaahay waan ugu guuleeyay masha Allah anagoo kaashinayna hay'ad geel oo aad iyo aad garab noogu siisay aan ugu mahadinayna wanaag iyo dhalinyarada sa ila kaashteen ila garab istaageen wax qabadka aad iyo aad aan maxay maanta nagu siiyeen oo ku mahadsiihiin insha Allah waxaan gudoonsiineynaa gobolka Banaadir mas'uuliyiinteeda oo si sharaf leh nagu soo gaareen oo noo imaadeen طبعاً كن أماس يصدق كن غلافسة يكون صابون آه إن شاء الله وحنا جايننا ملا مهم كا ملا لو بهيا ملا معقول كا إن كل أي جرسين دونان إن شاء الله دو إله رالي كان أخذ أقسمها واحدة مشاريع ذا قبل كبنادر عبد الرحمن حيلي عبد الحكيم ذا جون واكو دوميها ذا مضى هذا وقام ذا تضبي طبعاً كذا ما قبل كني بنادر وحي مسؤولين تنا وذا جرت لن يرضن كجمع هذا عليان ذا ذلك ديرجا السمايان سدوا كلا وحي كل رجاليان إنا إلى بجبران والله يسحلقان كاي وضان يا بها وقبضن استعمال كهدرتان بروفيشن كلي راه عذر كان دباتده وين كوهاي سوماليا رنتي لو استعمال ايو اما انت بادن لغولة تعالى وحان الله كينا دبدا وحا فرحات نوء رنتي ان ودن وحصوصار ليا هاي سبيشالي وليبا داد دالن يراه او آد يا آد اتوبرن ومعهد كو اتوبري oo soo saari kara gloveska iyo wax la yiraahdo mask ama wajiga wax lagu xirto loogana hortago cudurkan dilaaga ah een runtii adduunka dhana dhibaato ku ah een wax farxad la waaye in maareeyt runtii dad soo saari kara ino joogan een tobabarka iyo hawsha wanaagsan ee macadku u hayo bulshadana runtii waa ugu mahadcelinayna marka waxaan sameynaysan hadii ay tahay gloveska iyo hadii ay tahay mask أدين كورتينا إسكا بلاودان هرتا عذر كان كورت جيسا أدين كوكو إنا كبلاودان إنت أنا شقدك جيلين كور إن قف والبا وقعميه سنة دي فيو إن أدين كوردن أي جلوفسكي إدين كوجران إن ماسكي كو إدين كوجرو ديستانسي إن لإلاليو إلاليو دي محل رادعي أدين كنا ينكسر بلاودان مركا كدي بابلشيدي هذا نوحة سينكرتان وحة عفمات قبوة نظيفة أدين كلفتركي إنه إنا تكلنا قطان waa yigelin tarftigeena qaybta ugu muhiimsa ka noqotaan oo haday tahay nadaafada haday tahay kala fogaanshaha haday tahay xaafadaha marka ku laabtaa in dadka ka wacyigelisaan maadaama cudurka halkaan hoos halkaas ku kaana keentay ay tahay halista cudurkaan oo leeyahay waxaan isleeyahay ka degmo hadan ahaan waxaan nahay hadda meelaha dadka ugu badan ay ku dhintaan ama laga diiwaan geliyo xalay waxay la soo xiriiray tiim oo wacyigelinta oo barnaamijka ka shaqeynayay in mar kale degmada iyo degmooyin kale la mid ah dib loogu laabto oo wacyigelin xoogan laga sameeyo maadaama ay tahay meelaha hoteelada ama isbitaalada ugu badan iska leh degmada isku imaatinkaas caqabada ku yahay oo meelaha ku faafay ogyahay cudurka marka waxay dhammaanteena saaran mas-uuliyad maadaama aan reehooda wadanahay ama iskuulkii hodan ku yaallo ama shaqadii hadda halka ka socoto waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhalinyaradan hawshan shaqawarka la sameeyo waxay tahay muhiim in laga faa'iidaysto inay noqoto meeshaan meesha keliya wax loo soo doonto oo waqtiga la geliyo inay noqoto ayaga lafsirkooda inay dadaalaan walow cudurkan uu yahay mid xawli ku sii faafaya sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay si isdaba joog ah u shaaciyaan kiisas cusub oo soo kordhay lana xiriira coronaviruska iyo bulshadu waxay wadaan dadaal ka dhana qaabka ay cudurkan ka hortag xoogan ugu sameyn lahaayeen ka dabataga waxa ka wanaagsan ka hortaga Faadama Cabdiqaadir telefishka Shabeelle Muqdisho.